السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي دمرك في عالم كاتكتش وقتان بأسك صور نقود ونكسن هدي قورت كوغورت الشالك نصوب بوقاني سي سبسكرايب تتابق قم بلالك ندارسي مستقبلك فيديو نسوق لي يكون سوق قاران وحي تلاقي بتكامنت تيجي قداف أصحاب تادر لسي وداك دمان تينا واتكم مهات سنتين إنتاك بعد يوحن مقال كان كوغولي وداك دونا شن وحيا بوضو كينا إن قبدو أيسان نينكا احترام وهاينين إن أيسان أهمية سينين إن أو نينكو نقضو ليفل لذا درجاتك بني آدم كو قلبي كده وكتشوغا ماشا وغو خوصيصا midda ugu horeysa waxay tahay rag badan bayna tani ku dhacdaa gabar baa tusaale ahaan wuxu soo bandhigtay hadda ka hor way ku diiday markay ku diiday ka bacdi way guursatay ama nin kale xiriir la gashay wixii la mid ah gabadhaasu in ay mar walba targetka iyo meesha ay soo aado mushkiladeeda la soo aado tala u soo doonato cida jilicsan ay ogtay isticmaali karto inaad noqon haddii gabar ay ku isticmaali karto say doonto ka yeeli karto حسيا شيء مركا هراء انتي كودي دو كبعدنا اي اديك كل سوء اديس مشكلة ده هيدا يدي بعد تدي واحد وقتا ادوكو دارين كا نختار هذا بني ادم كمتين اقو شالي مركا كودي دو وقلب حماتي صح نكلو فعاي كا دورتين لكن ما انتا مركا مشكلة ده سوق بسطة عم وحي هايستان حتى هدي قف ماشا اي مجالة ده كربتو عم وحيابا اير هادي نيسي اي ويدو اديك كسوء عانيسا ها او اوغولانين غباري ان اي كو استعماشو هدي اات ربتد ان احترامي حشمت كو هايزو وحان دعدا ان مراكا قاركود ننكو او اسيرا هدو هداد او سميسيد وحاكن هدي سيدا اات ربتد اي ربتا اات او يشيد هدي وحي ربتا اات او قباتيد اما يكو اقبشا اما مايا وليجيد باكوغونا فهمي ميسو دارينكي اي شالا كاقبتو مروال باكا قبيسا ها كو سر من ان يدو دانتا اي لادا هاي اي بغونيسو ان اي تاهي معنى هدو ان يكو جعلان دونتو taasu marna dhiimeeso intay ku isticmaasho oo danteeda ka bogato ayaa halkaas ka ugu dambeynaysa waxaan xusuustaa hadda ka hor gabar baan si fiican aan u garanayo ayaa waxay iga sheekaysay waxay tiri wiil baa hadda ka hor damac guuriso bandhigtay ama damac xiriir buu markii hore u soo bandhigtay guur buu soo socday isagu waxay tiri waxaan ku yiri bay tiri diyaar kuma ahi aan adigu muddu igu celceliyay bay tiri kabaad waxaan ku yiri bay tiri hadii shaqada noocaas aad ka shaqeyn lahayd waa ku guursan lahaa aniga kaftan bay iga tahay tiri ka jan markaa wiilku wuxuu tiray shaqadii uu ka shaqeynayay uu ka tagay wuxuu bilaabay shaqadii aan farta ku fiiqay inuu aado laba sano ayay ku qaadatay shaqada inuu gaaro wiilkaasu markii uu gaaray heerkii iyo levelkii ayuu soo wacday wuxuu yiri levelkii aad maalinkii ii tilmaantay hadda maanta aan joogay diyaar ma yahay waxay tiray waan isku xishooday waana ku naxay bay tiray walgeeyaba gabadhaas haddii videoyada daawanayso waan ku naxay bay tiray markuu sidaa igu yiri waxaan isiri bay tiray xoogaa bal at least wax yar iska qadari oo iska la soco sidii ma markaa waxay tiri aan wax yar kula socday laakiin si xiriirku ma ahayn xiriir joogta oo aan marna waxay idin la socdo marna inaan la socon waxa dhacday bay tiri markaa mararkii qaar kood aanan isla socon buu gabar ay isbarteen ka bacdina wuxuu siri buu arkay inaanan rabin danka lahayn wuu guursaday habeen habeenada ka mid ah anoo meel cidla maraya oo dad intaan meel ku soo dejiyay xaafadeeda u socda ayaa taayar iga banjaray tiri isagoo reer leh markaan fakaray tiri ragga aan aqaano dhan ninka keliya iiga soo baxay oo saacadda aan ogahay inaan heli karo isagu noqday tiri waan wacay tiri waaba kowdii habeennimo taayir baa iga banjaray waaba kanaaba ninkii isagu orday xaaskiisa ayuu busto hoosta kagala jiray qandacaasu ku jiray gurigiisa xalaashu dhex joogay way soo wacday waaba kan bay isagu orday barafka iyo qabowgaasu jilba jabsaday wuxuu u bedelay taayirkii markuu ii dhameeyay waxaan ku yiri tiri mahadsanid berri maan ismaqlayna barti baan kaga dhaqaaqay tiri baabuurkiisu u galana baabuurkii aan galay meesha isuu kaay dambaysay fiiri marka waxay tiri anuu danka ma lahayn markuu waa weydiiyey waxa ku jiray dan weyn miyaadan ka lahayn macnaha miyaad inaa wax la wadiid aad arkay waxay tiri wax dana oo innaba aan ka lahayn ma jirto laakiin waxaan ogaa bay tiri ninka kaliya ii nugu leen heli kara inuu isaga yahay dumar badan oo sidana jira naxariis ma lahan dumar badani haddii aad aragtid gabadhu inay mar walba mushkiladeeda kula soo aadayso marka adigu mushkiladda ku haysay xanuunka kalgacal iyo ka helitaanka aad u haysid aad u soo bandhigtidna ay ku diidayso ha sabab ha u noqonin in ay meel xun oo hoose ku dhigto adiguna meel sare mar walba aad geysid rag badan baana tan sameeyo oo u ogolaada gabadhu inay ku dul socoto ku dul safarto hadda marka rabtin inay ixtiraam badan gabadhi ku hayso siday doonto iyaysan ka yeelin ha u ogolaanin midda labaad ee keeni karta in gabadhu xushmaddii ku haysay aad weydid oo aysan qadarin ku siinin oo aysan kaa dambaynin waa inay ku aragto inaad iyadana ku aad adag tahay ragga kale iyo bannaanka markay noqotana madaxaada hoos u dhiganaysid oo wax walba u nacamlaynaysid waxaa dhacda rag badan tusaale ahaan waa iska casriyeysan isaa gurigaagaad fadhida xaaskaagiyo ama caruurtaada ama xaaskaaga keligeed markaa caruur kuma joogta ayaad la joogtaa nin faacaya ku soo wacayo danihiisa iyo businesskiisa iyo noloshiisii soo kala dabartay wuxuu kuleeyay hebelow xageed joogtaa xaafaddan jooga war maad soo baxdo meelaha aynu ka soo shahri maxaad xaafadda ka qabanaysaa isa daqiqada ka bacay telefoonku waaba dhigta waaba labisanaysaa musqushaa taagantaa waaba isdiyaarinaysaaba fiiri
gabadh aad qabtaa ixtiraam iyo xushmad kuma haynaysaa waayo waxay ku aragtaa in ragga kale faca ah ay aad u hoggaansantid wax walba iyagu ay rabaan aad haye u tiraad ina u naxamleenaysaa ku aragtaa haddii laakiin iyadu ku tiraado kaali suuqan ka soo adeegay raac oo suuqiga la soo adeego aad gunuunaysa uma haysid gurigaaga ixtiraam uma haysid xushmad uma haysid laakiin markay banaanka noqoto telefoon laga yaabo 35 sekund inuu qaatay ba laga yaabo inuu sabab kuugu noqdo inaad baxdid intaas oo saacadood aad macna daro ku maqnaatid laakiin guriga waxa laga yaabaa in maanta intaas oo jeer kugu soo celceliso kaala waxaan la qabo kaala waxaan la sameeyo walaalo iyada dhibaad u arkaysa laakiin dib uma arkaysa rag kale rag badan meesha tan way meesha marka sug marka maalin baa dhacaysa intaan murantaan inay ku tiraada rag facaaya un kaliya taqaanaayo ordaad ma garanayo nin rag oo damiir ku jiro hadal uga qaraaro gabar ay ku tiraado rag facaaya inay tiraahdo inay rag ba tiraahdo hadal ugu xun oo jira ma jirto hadaba gurigaaga ahmiyadda koobaad si gabar baa la socotaa waad la joogtaa nin saaxiibka ayaa ku soo wacay saaxiibka dariis aduu soo dhameystay adiga danahaaga maxaad ugu dayacaysaa haddaad rabto marka gabar inay ku ixtiraamto ha ku aragto adigoo taada mar walba horumarinaya oo ragga kale tooda aan iska aqbalayno si sahlanaysan waxay rabaan ugu socodsiinayn midda saddexaad waxay tahay in aad oomana tahay rag badanoo waxaa jira haraadku uu ku dilay saxaraha dumarka oo meel walbaba facebook hadda maanta gabar kastoo qurux badanba marka wejigeeda nin uu arko uu iskaga darsadaa sababta ugu darsanaya maxay tahay bal isweydii adigu wejigeeda quruxda badan uun keliya uu arkay sababta keentay inuu ku darsadana waa taa xataa rag badanoo xaasas leh oo wax businessa oo kala dhexeeya gabdhaha aysan jirin baa iskaga darsanaya gabar intuu social media ku arko maxaad ugu darsanaysaa waxaad ugu darsanaysaa waa muuqaalkeeda keliya aad aragtay marka oo mane markaa tahay oo haraad badani uu ku hayo oo gudaha aad ka bahdilinto mar walba cidlo aad ka dareemaysid walow laga yaabo inaad xaas leedahay reer leedahay ilaahay kugu irsaaqay nicmo aad haysatid aad u jeedid haddana adoo nicmada haysatid baadan arkaynin oo waxaa kuu muuqanaysa gabadha dhaldhalaalaysa filter garaysan ee facebooka saaran ogow xaaskaaga haddii ay samayn lahayd sida aad samaynaysid oo nin walbo social media ku aragtaba ay dhakab ku darsan lahayd walaalkay macaane mahadsanid saadii aqbashay ay odhan lahayd sidaad adigu u tiraahdid maad aqbasheen waad ka xumaan lahayd waxa keenay in dumarku inay ixtiraami waayaan in badan waa innaga waxaan iska dhignay meel hoose inaan joogno haddii marka aad baahida tantirada badan ad qabtid wayna geli kartaa dhinaca kale marka gabar intay ku diiddo aad baryo tantid calaacashid gabar kastood aragtidba waad baryaysaa sidii in noloshaadoo dhanba ay tahay inaadan qiimo ragatinimo lahayn waxaad ku garanaysaa marka gabar walba oo aad aragtid baad aragtay adigoo baryaya sidii inay tahay gabadhii dunida ugu dambaysayba baahi fara badan baa kugu jirta nin dookhle ma tihid waxa aad rabta xataa ma garanaysid hadaf aad ka leedahay xataa gabar kasta markaad baryaysid ma taqaanid waad iska gelaysaa waad baryaysaa uun gabar ma tahay bay kaa tahay tayadeeda ma fiirinaysid akhlaaqdeeda ma fiirinaysid qiimaha ay leedahay ma fiirinaysid waxaasuna ma aaba yeelaysid gabar uun ma tahay ha xoogaa ma weji qurxoon tahay ha aan baryootama marka aan dhulka isdhigo dumar badan baa marka raggatan ku fahmay oo waxay isticmaalaan bug waxaa jira leeyahda 2080 rule la yidhaahdo oo nin Prado Italiana uu qoray oo wax soo saarka qofka iyo horumarkiisa iyo uu kaga hadlayo oo maaragtay bug aad runtii uu faa'iido badana tan oo kale dumarku isticmaalaan dumar badanoo waxaa jira noloshooda ay tahay iyagu 20% oo keliya uunbay xiriirka ay kugula jiraan ay hayaan 80%-ga ninkaa riixa tan iska ilaali marka in adigu 20%-ga tusaale ahaan maanta bad baa ku jirtaa gabar baa bad kula dabaalanaysaa saa u dabaalanaysa waxaad go'aansatay badiin aad ka baxdid meel dhexe markaad sii maraysay oo aad kaba sii baxayso ood istaagtay intii macquul la socon karo aad gaartay xeebtii baad istaagto waxaad damcad inaad lugaysid way qaylisa waxay ku tiri badii baa ilaqday badii baa ilaqday maxaa dhacaya waa badii baa dib ugu laabanaysaa waxaad isleedahay gabadhu yeesan biyuhu laqayna ka soo qaba sax rag badan waa saan oo kale marka tanay isticmaalaan dumar badani markay ku aragto in aad ka sii yara fogaanaysid bay fariin yaroo qurxoono in yara kuu soo diraysaa mase waabaka ninkiio bug dheer soo qorayo geeraarayo leh quruxdaada iyo sidaan kuugu tabay iyo ha samaynin sida aad tahay qofku hadduunan kuu qadarinaynin sida aad tahay qofku haddii aadan agtiisa ka ahayn waqtigaaga ha ku luminin dad badan waxaa keenaya in ay ixtiraamka waayaan waa baahidan iyo desperatekan ay yihiin oo aad moodid qofka inuusan balla-aantii noolaan karin midda afraad ee keeni karta in aadan gabar qiimo la lahaanin waa in ay ku isticmaashay inay kugu jabiso ninkay soo kala tageen tusaale ahaan nin baa soo furay waxay qabtaa ciil fara badan waxay qabtaa cuqdad badan meel ay ku ciil baxday raadinaysaa adiga waxaa laga yaabaa in laba bilood ka hor la soo furay adigana hadda bishan baad isbarateen guur bay diyaar u tahay ogow waxaa tahay hub la isticmaalayo hoobiyaha la isticmaalaya ninkii hore la rabay in lagu duqeeya tahay marka haddii xataa ay xiriir tahayna waa sidoo kale rag badanoo waxaa jira tan aan u fiirsan waayo gabadha markaa weydiisid goormuu xiriirka ay kuugu dambeeyey hadday ku leedahay bil koorba xiriir ka soo baxay ha ku degdegin xiriirka waa laga yaabaa inaad odhan karto xoogaa waan aqbali karaa laakiin waxaad isu dhiibtid oo boqolkiiba boqol yuusan noqon waayo waxaa jirta
gabadhu markay aragto nin xogaa iska yara qurxo nolosha u yara waantahay ki hore rabtay inay ku jabiso oo dareensiiso gaar ahaan maba ku sii jirtaba markay kulan social media aynu sawirro wada galno digdigno statuskeeda ay ku soo dhigayso maanta lan heeso maartay in cadawga darbiyada hajiiray wixii la midaytay soo saartay soo dhigayso ogow ujeedada ay u dalayd waa ninkii hore duqaynaysa way waxay ogtahay inay ka soo kala tageen ninkaasi waxa dhici karta inuu soo xumeeyo waxay rabtaa inay tusto fiiri hadaad iga tagtay tagtay ayaa ku tabay bertayni dareensiiso haddaad gabar ku dareentid ama aad in yar xataa ka soo urisid inay ujeedadeedu taa tahay xiriirka sida ugu dhaqsaha badan ugu ha noqonin adigu qof loo isticmaalo dan lagu gaaro inta danteeda ay gaarayso unbay kula soconaysaa inta danteeda ay gaarayso unbaad adigu jiraysaa qiimo lahaanaysaa maalinta danteedu ay dhammaato ogow kuma taqaan markaasa marku waxaad arkaysaa inay tartiib tartiib dib gabadhii u gurato markaasa waxaa leedahay maxaa qaldan maxaa si ah gabadhan sootay i jeclayd adaa markii hore u fiirsanin ma ahane calankeeda casaanka ah albaabkaad ka soo gelaysayba u surnaa way caddayd adaa laakiin fahmi kari waay marka aad fahmi kari weyda dhaqamada bini'aadamka psychologically markaad la sheekaysanaysay markaad isla hadlaysaan markaad la joogtid waad akhrisan karaysaa qofku dhanka uu u socdayo waxa uu damacsan yahay haddaadan fahmi karin miskiin lagu tuntaad noqonaysaa oo dee dacsad banaanka guriga iska taalaba dacsada baawurta loo dhigtaama guriga banaankiisa la dhigto oo kalaad noqono sidii la rabo markaa laga yeelo haddaad rabti marka gabar inay ku xushmayso ha u ogolaanin in ay kaa dhigato waxa ay ku jabisa ninkii hore oo ay soo kala tageen ama xiriir ha noqoto ama guur ha noqoto mararka qaarkood waxaa dhacda inay gabar ku diido waanan arkay gabar waxaan xusuustaa ayaan dhexdaas ahayd waxay tiri wiil baan xiriir wada lahayn hadda ka hor waan guursaday mid kaloo i baryi jiray baa jira wiilkaas waxay tiri waxa uu i baryayay ilaa laba nin aan ka soo guursado wuxuu soo dhalo maanta waxay tiri wiilkii markii laba nin aan soo maray ayaan hadda maanta aqbalay oo guursaday dhibaatadu xaggeyga haysataa mar walba waxay tiri maanta dhe wuxuu leeyahay haddii waagii aan ku guursan lahay blaayi oo ogolaan lahayd caruurtan maanta caruurteeday ahaan lahaayeen bal fiiri gabadhaasee dareemaysaa hase yeeshee aqbalaada ay markan aqbashay ma ka dhab jacayl ay rabto oo isaga rabitaan badan u haysaa waa maya waa markii macaankii ay lahayd oo dhan meelo kale ku soo dhammaysatay ha aqbalin hana samaynin naftaada u nax naftaada qiime naftaada sharafteeda garo boqolaal baa joogta hal meel intaad isku dhejiso isku koolayso masaamiir isku xirtid adigu ha u ogolaanin inay gabari xabsi ku geliso bil walbaba xabsi cusub bay kuu sii dhiibi maalintay ku ogaatay inaad xabsiga si fiican aadan u gelinee xoogaa aad fakfakanayso gacmaha ku dhaqdhaqaaqayaan mar walbaba way isu kaa jilcinaysaa way isu kaa dabcinaysaa baybi siday kuu salaaxaysay dalaq kugu siinaysaa xabsiga maalinta aad gashidna waad ka shallayn doontaa midda shanaad muuqaalkan kugu gunaanadaya waxay tahay waa markay ogaato gabadhu inaadan ka tegi karin meel kalood u socon kartaaba adduunka inaysan jirin way kula socotaa way ku khiyaantaa markay ku khiyaanto way ku baridaa waxay ku tiradaa waan ka xumahay wixii aan geystay bini aadan baanahay miyaadan cafinaynin taasay kugu beer jilicsataa ka bacdina adoo og inay khiyaano kuu geysatay og inay berri ku khiyaani doonto og inay waswaas iyo walwal kugu dili doonto aad og tahay berri inaydan iskeeni doonin waayo mar walba oo aad weydid ama ay maqan tahay ama ay wax samayso ama telefoon kaa qaban weydo shaki baa ku taabanaya shakigaana mar walbana muranku ka kacaya dabkiinu meeshu ka shidmi doonaa waa halkan adoo ogtaa ayaad ku aqbalaysaa waxaad filaysaa inaysan berri ku khiyaani doonin inaysan berri kugu samayn doonin waxaana dhan waa tijaabo markay ogaato marka inaadan meel u soconno xataa khiyaano ay kula gaartay oo ay samaysay oo aragta inaad meel u dhaqaaqaynin waa qasab xaq bay u leedahay say doonto inay kaa yeesho ixtiraam iyo xushmadoona kuma haynayso waxaa dhacda mararka qaarkood in gabadhu intay qalad samayso ninku uusan xataa kaba damqaninba uusan oran waxaan aad ii geysatay hadda anigu kuu geysan lahaa see dareemilayd heblaayo uusan xataaba dhihi karinba waxay tijaabo badan kugu marinaysaa oo fiirinaysaa sidii bal inaad tegi kartid iyo in kale saddex bilood afar bilood baadan ogeynoo buuq iyo dab lagugu shidaayay intaana waa lagu tijaabini laakiin maa tegin si kasta oo lagu cayriyo si kasta oo lagu gujiyaba weli waa kana waad soo taagantahay dumarka adduunka joogay quruxda badanee ilaahay adduunka wuxuu la qurux badan waa dumar dumarka adduunka aad aragtay say u qurux badanyihin meel walba taagane gabdhaha soomaaliyeedna wada arkayno ayaad iyada keligeed ka aragtay iyadu waxay tijaabisay waddo kasta oo ay kaaga tegi karto waddo kasta oo ay kaaga dhaqaaqi karto waddo kasta oy kugu bahdili karto weli waad soo taagantahay haddaba ha u ogolaanin adigu inaad sabab ugu noqotid inuu qofku ixtiraam xumeeyo waxaad u qalantidna uu qofku siin waayo iyadoo ay gabadhaasu ku siin karto adigaana taa kontroolkeeda gacantaada ku jirtaa dhammaantiin intaynu muuqaalkale dib ugu kulmayno hadday naftani gaarto waana walaalkiina yubo idinle wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu